السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يمدنا يالكسود وادا وروحي دالك يدي بدا بينيغ سوغاري قد بدا كل دوان عاور كاد قداوني سانا وحايين وزارة دا وحبرشة دا قرن ايا دا قاجسي برنامج كورلوغو قاديو تيدا وحبرشة وزارة دا ريماها قدها ايو هاي دا يوزيد ايا مانتا ودا سحيحدي يشيس العقاد وردن سقال دي بيع لبا مليون او دولار qodobadaasi qaar kale oo kala duwan baa waxaad kala socon doontiin warkiina caawa ila socod wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim iyadoo shir gudoomiye uu ka yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha ayaa asaaka dhaqaajisay barnaamijyo qaran oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada taasina waxa ay daba joogtaa shirihii aan caadiga ahayn ee ka qabsoomay magaalada New York ee bishii September sanadkii 2015kii ee lagu soo qaaday afar arimood ay ka midka ay tahay horumarka waara afartaasina waxa ay kala yihiin in kala qaybsanaan uu ku jirin xagga waxbarashada garbaha iyo wiilasha waxbarasho tayaysan iyo in la helo in wasaaradda waxbarashada xagga waxbarashada hoose iyo ta dhexba si bilaasha ah ugu dambeyna waxa la dagaalanka jahilnimada oo ah qof walba inuu xaq u leeyahay inuu qoro akhriyana barnaamijkani waxa kale oo qayb ka ah 17 ujeedooyin oo intooduba lagu wado in laga hirgasho tani iyo in hirgasho tani iyo sanadka 2030ka kaasoo ka hana qaadaya dhammaan wadanada oo dhan munaasabadaasi dhaqaajinta waxa uu joogay wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Axmed wasiirka waqaabisan ballaarinta maamulka gobolada Xamadu Maxamed Aramis xogeedoladeedka arrimaha bulsho iyo xil dhibaano ka socda golaha baarlamaanka sidoo kale isku duubaha hay'adaha qaramada midoobe ee wakiilka hay'adaha qaramada midoobe sida hay'adda PNUD HCR BAM iyo waliba bahda waxbarashada wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo kulankaasi qodobada ka jeediyay waxa uu ka waramay ujeedadii asaasiga ah ee ka dambeysay kulankaasi maanta qabsoomay waxaan u dhigay rassembler et unir encore une fois toutes les composantes de notre communauté waxaan maanta mar kale aan sugu imanay kulankan aadka muhiimsan ee isku keenay dhammaan bahda waxbarashada iyo waaxyaha caalamiga ah ee naga taageera xagga farsamo iyo xagga maaliyadeed anaga oo muujinayna ku xidhnaashaha siyaasada hufan ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku lug leh tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka waxayna ay tahay in aan ka hawlgalno sidii loogu talagalay iyada oo ujeedada ka dambeysa ay tahay xoojinta hawlaha nidaamka waxbarasho ee dalkeena taasi oo xukuumadu ay mudnaanta gaarka ay siiso horumarinta waaxda waxbarashada waxayna tahay in aan qaadno mas'uuliyadda si aan u gaarno ujeedooyinka nano igmaday ee ah in arday walba oo reer Jabuuti inuu ka faa'iideysto waxbarasho heer sare ah annaga oo la kaashanayna hay'adaha deeq bixiyasha ee caalamiga ah anigu waxaan mar kale nii cusboonaysiinayaa kalsoonideyda si aan amel kali ah uga hawlgalno barnaamijyada dhinaca waxbarasho waxaana mar walba aan ila garab joogaya taageeradeeda hagar la'aaneed ujeed dugsiyada waxbarasho ee dalka ayaa iyagu ah kuwa ardaydu ay si bilaash ah ay uga faa'iideystaan waxbarashadooda tayaysan laga bilaabaa 6 jir ilaa iyo 16 jir taasina waxay qayb ka tahay siyaasada hufan ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gelle ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed oo isaguna khudbad halkaasii ka jeediyay waxa uu ka warramay ahmiyadda kulankaasi oo xambaarsiiyay qaybta ka ahaa barnaamijka qaran ee kor loogu qaadayo tayada waxbarashada waxaanu yiri ra'iisul wasaaraha sidatan un plaisir que je suis parmi vous pour parrainer cet atelier de réflexion et de consultation nationale waxay aniga i tahay farxad ka qaybgalka kulankani aadka muhiimsan ee isku keenay maanta ee laga hadlayo horumarinta nidaamka waxbarasho ee dalka waxayna ay tahay tani fursad mar kale aan ku cadeynano siyaasadda hufan ee madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku aadan tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka waxaana mar walba uu madaxweynuhu amar igu siiyay
إن آن كوار هايو دينا عوالبا إسبدل كا كموغدا وحبرشادا أيا يدو أها قيبها أو سيدا غار كا مدنان تاوسي يو مدحوينها دالكو سي لوغا شقيني لها هورمارين تا دوكسيادا يحوجين تا تيادا وحبرشو سيدا سيدراد ديد وحان هالكاني كحقي جنايا إن قولي هورلي اللغا غاري برنامجه ده وحبرشو ايه دالكا وحبرشد قو حيا قيب كتا هاي انو لاشا قفكا ادمها وحينا اي وار سيدي سا انو كا قيب اقلو اريمها سيدا دقالها بلشدا ايو سياسة دا انتبا وحالاقا مارمان اه ان وحبرشدو اي ادوب دحاد اي اتاي انتا او نولي هايو قفكو انو كو قد جيرو حولها وحبرشو gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka jarmalka dr volger bershem danjiraha cusub ayaa ahmed loo soo wakiishay jamhuuriyadda jibuuti waxana kulanka gudoomiyaha iyo danjiraha u joogay saaxiibada labada baarlamaan ee jibuuti iyo jarmalka gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka mudane sharmaaki muuse arre gudoomiye ku xigeenka kooxda gudoomiyaha guddiga baarlamaanka cali subane cateye iyo agaasimaha xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka mudane mahdi waaberi xasan gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha cusub waxaana uga warramay xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal ee jibuuti iyo jarmalka oo muddooyinkii dambe xoogaystay waxaana intaasi ku daray oo uu soo dhaweeyey xoogga jarmalka ee qaybta ka ah howlgallada atlanta ee ka hordega burcabadeedka waxaana gudoomiyuhu uu hambaliyeyey dowladda jarmalka barnaamijyada lagu garabgalayo bulshada reer jibuuti ugu dambeyn waxa uu isdultaagay gudoomiyaha golaha baarlamaanka in dalkeenu uu ku yaal xarun istaraatiijiyadeed oo ku jirto fursado maalgashi iyadoo oo ay ka socdaan mashaariic tiro badan oo qayb ka ah kabayaasha dhaqaale geestiisa danjiraha cusub ee dalka jarmalka ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad soo dhaweyntiisa wanaagsan ee uu fidiyey waxaana uu sheegay inuu in sida ugu wanaagsan uu uga soo bixi doono hawsha oo loo igmaday waxaa kale oo uu sheegay in uu ka shaqayn doono kor u qaadidda iyo xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay kulankii dhex maray danjiraha cusub ee dalka jarmalka waxaan ogahay les relations entre la République de Djibouti et l'Allemagne c'est une relation donc gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo danjiraha dal aad u weyn oo aanu saaxiibnahay waxaana uu rajeeyey soo dhaweyn wanaagsan diblomaasiga dalka jarmalka waxaana intaasi kadib uu sheegay xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee labageesoodka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka jarmalka waxaana uu tilmaamay in xiriirkaasi uu sii xoogaystay sannadihii u dambeeyey taasi oo dani ay ugu jirtay buu yidhi labada dal iyo labada ummadood gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa mar kale soo dhaweeyey kaalinta ciidanka jarmalka ee ku wajahan howlgalka atalanta ku aadan la dagaalanka burcadbadeedka waxaana uu uga mahadceliyey xukuumadda dalka jarmalka dhammaan mashaariicda bulsho ee uu ka maalgashay jamhuuriyadda jabuuti gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in ay daruuri ay u tahay dalkeenna inuu ku tusaale qaato guusha nidaamka dhaqaaleed ee jarmalka waxaana sidaasi lagu suuragelin doonaa buu yidhi xoojinta iyo meelmarinta nidaam cusub oo ku wajahan iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka jarmalka waxaana uu ugu dambeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanku sheegay rabitaankiisa ku wajahan xoojinta xiriirka baarlamaanka ee labada dal wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf iyo danjiraha maraykanka u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti tom kelly iyo weliba wakiilka hay-adda usad gabriel ayaa saaka qalinka ku duugay afar heshiis oo iskaashi labageesood ah oo lacagtoodu ay dhan tahay 15.7 milyan oo faranka lacagta erooga ah heshiiskaasi deeqda ah ayaa lagu talagalay in lagu maalgeliyo waxyaa kala ah caafimaadka waxbarashada iyo maamulka wanaag kulankaasi oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda waxa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda maxamed cali xasan agaasimaha iskaashiga caalamiga muna yunis agaasimaha xiriirka labageesoodka yaasiin xuseen ducaale iyo qaabilsanaha afhayeenka qaabilsanaha warfaafinta wasaaradda safaaradda maraykanka jessica danjiraha maraykanka halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal waxa uu intaasi raaciyeen heshiiskani uu qayb ka yahay si loo xoojin lahaa iskaashiga labageesoodka ay wadaagaan labada dal ugu dambeyn danjiruhu waxa uu tibaaxay in heshiisadani ay yihiin kuwa jamhuuriyadda jabuuti ay ku garab galayaan korna u qaadi doonta dhaqaalihiisa geestiisa
وزير كارمها الدبدة مدن محمود علي يوسف أي أقوم هذه علي داقذني لعك تساءه أو كرو قاديسة رقالها دلك أو قياس أهان سقال لبيع لبا مليون أو دولار كامريكا هشيس كاني وحاكله أو لغو تلقلي حقا وحبرشادة أي لعكتيدو أي دانتاي لبا مليون أو دولار كامريكا لنكا عافيماتك هل لبيع شن مليون ودنبين لنكا أمامولك وناك وصدح مليون أو دولار كامريكا وزيركو وحا وشيغي إن هشيسك إن صحيح عفرتني هشيس أي كترجمي سوء الربيتان كحكومة مريكا كغرب قلك جمهورية جيبوتي استراتيجي لنكا استراتيجي دا هورو مركا حقي دولديتك أريمها بلشو مروى منا عثمان آدن أو أي وهلسو وزير الدا هوينك يقرشها قويسك مروى منا حمد أي يقو قاري حافظها لحاد أفراد يو أنجيلا هل كاسيو أي كل كلمين dadka qaybta ka ah barnaamijyada lacagaha amaahda ee kor u qaadida nolol maalmeedka qoysaska ayaa intooda hooseeyso kulankaasi oo ahaa mid isbarasho waxa iyaguna ka qayb qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sabeq waqashada xogeyd dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada marwo muna usmaan aadan oo ay weheliso wasiirada haweenka iyo qorshaha qoyska marwo muumina xumad ayaa ahaa mid dadweynaha xafadahaasi ee kulan lagu baraarujinayay in ay ka faa'iideystaan lacagaha amaahda ee sanduuqa sabeeq u bixiyo oo u suuragelinaya koboc dhaqaale ama koboc nololeed ee qoysaska ay hayntooda hooseysa ee ka tirsan xafadahaasi haweenka kulankaasi u joogay ayaa ka faa'iideystay lacagahaasi amaahda ee barnaamijka sabeeq waxaana u mahadnaqeen ama mahadnaq ballaadhan ay u soo jeediyeen xogey dowladeedka arrimaha bulsho iyo wasiiradda haweenka qorshaha qoyska booqashadooda ay ku soo gaareen xafadahaasi xogey dowladeedka arrimaha bulsho marwo muna cusmaan aadan iyo wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska marwo muumina xumad oo ka hadlay kulankaasi ayaa ka waramay labadaba ujeedadooda socdaal waxayna yidhaahdeen sida tan socodkayaga maanta aniyo walaashay muumina aanu soconno horta waa socod ani horta barkiin barashay igu tahay een inta ay gala shaqaysa amaahda iyo inta kalaba inaan horta ni gaarko yaa muhiim igu ahayd waxaanan codsaday inaan anigu committee credit-yada kartiyada jooga een inaan la kulmo si day aan hawsha aad haysiin iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo wixii laga hagaajin lahaa aan isla eegno wixii biira ah ballaarin u baahan ee xoojin u baahana inaan galo ayaan idinku imiday hawshan amaahdu waa hawlaad in badan kasoo shaqaynayseen waa hawlaad u wada dee sare joogteen kolkii idintii midda amaahdaasi in badan baa ka faa'iideysatay dhexdiina mar dhexdeedana hawshaasi in yar bay dib u dhac samaysay oo way naga yar fadhiisatay haddana waa la sare kacay waxaa la yidhi amaahda waa waxaa laga arkay faa'iido badan amaahda ha la xoojiyo marka anigu farintaan u socono maanta waxa weeye amaah bixiddu si aad u garateen eed u fahanteenba la dagaalanka saboolnimada ayay muhiim u tahay inay dadka ka saarto fikriga hooyada u fasaxdo inay shaqaysan karto dhalinyarta ay u fasaxdo inay howlgali karaan oo wixii ay yaqaaniin ay ku shaqaysan karaan marka lacagta amaahdaasi fursad fiican maahayna wax dhibo ay leedahay qofka shaqsiga u keenaysi ma jirto kaysaska sepeguna shicibka u furan yihiin horena waa nili yidhi maantana waan nigu celinaynaa idinka idin furan yihiin hawsha iyo baahida aad leedihiin inaad ni taageertay u joogaan shaqaalaha sepegyada ka shaqaynayana muhiimadda iyo shaqada loo dhiibay taasay tahay tau horeys waxaa kaloo jira amaahdaasi siday noogu socoto waxaa la doonayaa ina kaysaska la isticmaalo dee waxaa la doonayaa ina hooyada shaqaysata ay wax soo galayaan kaaska ay isticmaasho ay wax dhigan karto ay dee wax u socda ay noqoto si baananka loo tagaba marka waa bank communautaire waa bank shicibka loogu talagalay marka dee banka shaqadiisa iyo horumarkiisa inikan baa gacanta ku hayn kara anaku wixii maal iyo dadaal iyo dad la gelinay waan gelinay shicibku de markaa waa inuu wixii ka dhigto wax isagu leeyahay waxaan ii soo sidaa kolleyba raadiyoga iyo televisionka waad ka maqasheen waxaa jira mashruuc madaxweynuhu ka hadlay maalintii ciidda wuxuu yidhi mondaageyga afaraad waxaan doonayaa qof jibuutiya
او كنول جيبوسيان انا غوري اول هادو ودبت سحنينيان دونيا مشروع ابو كاني ميسكي يون انغو انغي شركي وزير وزارده وزارده لوغو فرسني سلاسدي يون نو شيغي ايانتي عيدنا خطبتي سو كبيري تاواد مقشان باند يانو ملينيا و خوري marka ugu horeysa waxaan doonayaa qof mas'uul oo shaqeysanaya wasiir noqday secretaire general noqday directeur noqday waa inuu hawsha ila galo hawsha maxay ka dhigantahay qofkii sadaq doonay inuu sadaqaysto oo wax iska bixiyo lacag iska siiyo dadka sadaqad kolleba waa la bixsadaa ee rajubti hadee bishii noqoto hadee toddobaadkii noqoto hadee sanadkii noqoto kolleba kol sadaqad waa la iska bixsadaa ده الصدقة ده العجل النقطة العجتنا واحد لغو فلي دونا قريب على قد سيا دولة دو ترانجة هجاتين دونتا كوران كين دونتا بيا كين دونتا and where this is دونتا ده مساكين ترير تبوتية دي بدا اسكا اسكا جنول يو قرياشا ده جوجبنا يي لوحان تكون نول يا قري قال الصين دونا هدو يلا نفط نقد دايو ده دو مشروع ما دحونا كا المشروع عاكنة وانا نأكشوك صنو aan hawsha la gano weeyaan maanta alxamdulillaah qofku doono weeyaan wax lagu qasbay ma jirto weeyaan qof wax lagu qasbay ma waa qofku doono u doono inuu sadaqaysto waxa laga leeyahay mashruuc aba jira wadanku waa walaashay walaalka baa wax loo dhisaya dadad sadaqaysanaysid khasnada wax dhaxdhigo weeyaan bishii aan noqdo sanadkii aan noqdo wuxuu doono baa noqdo maalinta weena mashruuc aba laga sheeg doonaa shir baa loo fariisan doonaa dadku way wala maqli doonaa hadduu ilaahay nafta nagu daayo dad kolka mashruuc la kolka horumar laga sheekaysto Djibouti dhexdeeda waa hooyo weeyaan waxa uu kacday iyo walaal weeyaan dumarku meelna kama maqnaadaan wadankeena nimanku ma leecan way saxdaan waxba ma qabtaan way noo fikiraan shaqadana anaga nagu daayaan anaga ku kacna dad waxaan niraa aniga muuna walaashay hadee shaqo mashruuc aa jiro waa in hooyooyinkii walaalihii teranga noo joogo aan kala sheekaysano aan niraano dad in mashruuc aa jiro ogaada inukuna waxaad qab ka qaban karasiin kala sheekaysta qaraarka qaadatiina dad waan arki waan nigu soo noqon doonaa waan la sheekaysan doonaa xogada dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas'uul ka socda sanduuqa xafiiska sanduuqa qaramada midoobay ee FINAB Aisha Ibrahim Jama labada mas'uul waxay ay ka wada xajoodeen mashruucda faraha lagu hayo ee lagu talagalay xagga dhalinyarada kulankaasi waxa uu joogay agaasimaha dhalinyarta oo qalbisan Asli Maxamuud xogada dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ugu mahadceliyay wakiilkaasi booqashada ay ugu timid munaasabad saxiix heshiis deeq ayaa maanta dhexmartay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska uu matalayay danjiraha dalka Faransiiska uu jooga jamhuuriyadda Djibouti Christophe Guillon iyo hay'adda aan dowliga ahayn ee Action contre la faim ay wakiilka ay ka tahay Isabel heshiiskani saxiixa ayaa ka dhacay safaaradda Faransiiska ee Djibouti lacagta halkaasi lagu saxday ayaa dhan 100 milyan oo faranka Djibouti taasi oo loogu talagalay mashruucda sugida caafimaadka dhoniga ujeedada asaasiga ee ka dambeysa ayaa kor u qaadida xaaladda dadka ku nool gobolada sida Tijoura dakhil iyo waliba magaalada madaxda waxaa xusin mudan in sanadka dambe amniga dhonigu hoos u dhacayo sababo la xiriira abaaraha waxaana lacagtaasi sidoo kale lagu talagalay caruurta ay nafaqo darradu ay ku dhufatay daadoodu ay ka yartahay 5 sano oo dhan 2300 iyo koton caruur ah taasi waa ay la kaashadeen ururka Eva waxaana la mariyi doonaa mashaariic kor u qaadi doonta nolol maalmeedka dadka ay hantoodu ay hooseyso danjiraha dalka Faransiiska oo fadhiya Djibouti halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskani loogu talagalay kor u qaadida sugida dhoniga waxaana uu intaasii raaciyay in lacagtani ay lagu garab galayo caruurta nafaqo darradu ay ku dhifatay atroodu ay dhantahay wiil 2300 ujeedada ugu dambeyn danjiruhu waxa uu tibaaxay in heshiisadani ay yihiin kuwa lagu garab galayo jamhuuriyadda Djibouti xagga sugida dhoniga qaybtii u dambeysay ee xujaashta reer Djibouti ee sanadkan gudanaysa waajibka diiniga ee xashka ayaa dib ugu soo laabtay dalka
وحنا أي كمدي هنا قيبه وجودا بيه حجيدة سنة كاني ذلك كام بحيجه وسجدي دول كبرك سنة سعودي هل كسيو وأي كسو جودنين ركن كشنا دي ديني كإسلام كي حشكة حجيدة يا وحى أي وجوده ده كم وقضي فرحد يرين كذب كل كي أي سو نعكسن وقصو دقين أب أسو جودين واجب ك حشكة كل كي أي كسو دقين وجوده مدار كعالم جاي مقال ما ضحى وحى هل كسي سديرن وقصو دويه مسؤولين تا وزارة داري مها إسلام كعلماء الدين إيو قاركم ده قرابة حجيدة قاركم ده حجيدة أو عن وحكوي ديني درين كوجا وحى أيو جهرين نجور من إن سنة بض قبعة عيكو سلابتين ذلك أوركا أركينا هرمركا بلشوا يمسؤولين تا أوركاسي أي كل قاقي هرجلمتا مشروع بسمعيل أو أي كيرجليان تولينكا دردالي كميليتو أمورتا كترسن قبلكا أبو مشاريع داسي وحا مالجلي سفارة دا جابان أو العقدن أيكو بحذي صدح يتبون مليون أفر بقوليو كنتم كن يو لا بقوليو أفرتن وحانا لوغو تلقلي إن أي كفايدستان ددويدا هادغن تولوين كاسي مناسبة داسي وحا وجوغي بريفيغا قبل كاسي حسن دابلي قدوميها مامل قبلتك كامل حمد يو دنجرها دلكا جابان وفرديا دلكا بريفيغا قبل كا وبخ حسن دابلي والكاسي كهدلي وحا وشاقين جمهورية جيبوتي يدولة دا جابان او دحيو استكاشي ونكسن وطابان يارين عيو افرا بادن وحا وانتاسي راعي اندالك جابان ومركز تاو تاقيرو بحدا اولا قرب جوالين عاهورو مركا بوشار دقالي تاسينا وامد انكو هنباليان يبولي وحا وصدو كلاو صدو وي مشروع عاني اي مالجلسي سفارة دا جابان او سي ادا وقف أيدي سني دونان بدوينها دقن تولوين كاسي جيستي سادن جرها جبان يا شيغي إن مشروع عني أي مالك بسي سفارة دا جبان وحانا وقيبة كي هاي مشاريع دا لغو تاكولين أيو بلشدا قارهان دقموين كفكفك وحانا وكوب حدي بوري العقدان صدحي طبان أماليون أو العقدين كواسيو أو لغا دقاجين دون برقوبة هاي آد كاو ساميين أباره ودنبين وحا وتباحي تاقير دا هقر لآنيد أي دولة دا جبان أي لقرب جوكتو جم مريد جيبوتي aqoon korogsi ku saabsan maareynta daryeelka hantida hantilaanaysha ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhadhaxaadka ayaa amaanta laga soo gabagabeeyay guriga ummada waxana si wada jir ah u qaban qaabiyay hay'adda adduunka u qalbisan hantilaanshaha iyo ganacsiga ee OMB iyo xafiiska ODB ujeedada asaasiga ah ee ka dambeysa ayaa ah siyaasada lagu daryeelayo hantilaanshaha shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo toobar gelinta dhalinyarada iyagu doonaysa inay isku أو أبورتان شركة أقون كروكس يعني وح أقون تودا كبي حين يجي خبيره أو معنا ففاسن الكاسي كبي حيي وحنا كسر قيب قاتي جسمها ودبيك ولا فاس مع العبدو يمسولين كله يدو إلى حد دوع يراها لحاده كرتجي بدون تندي لقوق بتي جمرية موريس أنتي وده حاسس قال يوم كيل عشان لباتك بشان سبتمبر يرسويدي رجوتي كقب قلي عيارها سي أي ذلك يقو كسر لبتي وحنا عيارتها سي كسو وين أفر بالضوديو أفر كوب وحنا جوشة سي كروقة دس عيارها ذلك عيارها سي كرتجي وح بلد ذهب كوجوليستي خالد أمير بلدة لعقتنا رامي كاسيم إيو بلدة برونسكا وهلي نيكا لإله مهران نديم هذا الوهل كاسي كجيدي قدوميا حرير كاريتيغا عبدالقادر برهان كنانو وحا وقم هذي علي حوية دولديت كارلينتا يعيارها حسن محمد كامل ذلك وقجرو حوجينتا إيو كرو قادد عيارها كاريتيغا نتجون كي عيار تاسي أياكيني أياكيني يوري أيكينين عيارتيودو أيا وحا وشاقين إن قول أي أطاي جيبوتي بودهان با حقهين تدلين تايو عيارها قدب كاو قدن بيه واركا عالم كداو ديال وحاويه عيدمدها الدولة دا سوريا يو ميشيات كتابع سن أيا ويرراكو هيا معارض كمغالة دا حاليب دالكاسي داقال كان أيا نقوني يكي اوغوهنا اي لقاضو تن ايو مركي و بربوري هشيسكي حبت جوجين تا هيا لقدا قنقشي مغالة دا سي حاليب عيدن كا دولة دا سوريا وحاي شاقيان إني قبسدين قيبكم ميدا وقويك مقالة داسي حاليب وحانا سيدوك لسعودة دو قيمها حقا عركا دياردوها إذا مدى دولة دواي وضان ننعكلي مريكن كايا سامي
بلنقاد سمييان ده ده بلنقاد العقيد أو لغو كالمينيو دادكا سوريا اي كود باتيسان دقال دا مغالا دا سي حليب داودي القطب كاسي ايا وركي عاو قدن بيي انتا وركن ورلا ميدان كوكر ميدونو واني فادماع داوي وحانو مهان شيفة سمقان دا نقلقي بقاتي نبتقليو ايامان الله.